وحان قدون سنني بغولك سنضوط بغولك سنضوط وإن أغوصو ستحولا نبت قليا دا إيه هورو مركض لكينا كغيب قادن وحان قدون سنني بغول سسانو بلاش يدو دا قال أهلية إيه ميت سياسة من إني قادن إن شاء الله وحل ما أنت اللي قلت رأيي برنامج كاسونا واحد ما داعين وكلية قارين ويا ولا ليال ما شانو كلام مركان شوكو عطك كرماي مر لبعض دتك مرتجات كي يجي يالي أو نو يمت أنت نو إمام ويدي أو وقتي ويدي ويدين كورن رجال جلم بدن بدن إن شاء الله وانو ببحنينا وحانو إن شاء الله آدي آد وقبنا برمامس كان ماشا يسوون متفائيدة بدن كانو يسوسو نوية ومدى هير معمول يهير ببالات با آدي آد بدنو معتنتي aad iyo aad ayuu maasan yahay nabad darojiyo oo sida meediyaha ee dadka ah ay faristaan oo intee dooban karaan ay doobtaan waxaan hadheer isna u yeeraya si uu bal taariikh kooban inooga siiyo taariikhnoleedkii amerika rafle faradeere tafadal bismillaah alxamdulillaah summa salaatu alayhi wasallam ilaahay iyo halkaan soo kana mahadle dhammaan isimada waxgaradka qoyaanada gabdhaha iyo culimada waxaan ku salaamayaa salaanta assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan arrinta hadda uu ii sheegay walaalkay amiir maxamuud yuusuf ciise wuxuu dhashay 1966 ayuu dhashay wuxuu dugsiga hoose ee qur-aanka iyo dugsiga qur-aanka malcaalada qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe iyo saraba ku dhameeyey kuna bilaabay magaalada muqdisho 1981 afar sano kadib wuxuu ku biiray shirkadihii ugu waaweynaa ee ganacsiga ee magaalada muqdisho ka jiray ayuu ku biiray markaas kabacdi oo burburku dhacay wuxuu dadkii degay u dhoofay dalka ingiriiska ee magaalada london oo ilaa hadda degan yahay wuxuu xubin weyn oo muhiima oo abaabul iyo waxtar weyn ka geystay abuuridda iyo hagidda ilaa iyo haddeer mashruuca bursaarax ee horey loo oran jiray ina maale haddana mashruucaas oo aad og tihiin beesha bursaarax deemaha ugu fadhiyay ummadda soomaaliyeedba mashruucaas lafdhabarta uu ku socdo oo wax ka haga oo wax diyaariyo naf iyo maal iyo maskaxba u huray ayuu ka mid yahay amiir maxamuud yuusuf ciise iyo rag kale oo siyaasiga weyna xasan yuusuf nuux gararay uu ka mid yahay oo halkan labadaba caawa fadhiyaan ilaahay ajar iyo xasanada ka siiye intaas ayaan ku soo koobaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay rafla faradheere oo taariikhdii amiirka naga waramayay haatan waxaan u yeerayaa ragga kale ah si caleemasaarka amiirka loogu weeye marka waxaan u yeerayaa malaaqdeerow oo caleenta saaraya malaaqdeerow burhaan maxamuud guray maadaama uu isim soomaaliyeed yahay burhaan maxamuud guray nabadoon axmed muuse nuur cabdulaahi yuusuf axmed tumey cusmaan maxamuud xaaji xasan shantaa qof ayaa loo yeeraya si ay caleemasaarka ugu sameeyaan amiirka cusub Thank you.
وأنا أقول لك أن أنا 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 waxay kaga duwanaadeen dhirta ku taala duduna waa qurxinta adiga waxaa lagu doortay wax unba kula lagu soo dugaalay oo sida geedkaas la waabtay baad waxa tahay saldhig waxaad markaas ku qaybmandaato umada kareeto inuu caleema saartay sida geedkaaru waxa lagu xirxiray uga qaalisan yahay boosaska kale beesha doortay waxaan leeyahay هكا هرنا هكا دالنا ودوغاتا انا اقول وايد انتاك ارسلنا يا دال ايدمو وحان قلو امير كلايا هاي وحادو باديسا شغادة هذا الدالة دا دوغاتك حكم كاقر وحادو باديسا دينة اسلامك انا امد اقو عدالك سمايسو
ديال ليدمو هذا الكي بدل اوها بقول سنه وحنا ربنا ان ان دغال سياسيه يا دغال قبل من ذاك غيب جرين وحنا لنا الى انه هرغلي ارنتا ايدا وحنا سو دوينيا دمان اسمدا اقويانك دينتا يا افقراديانك با لبا اري وانو كلا بخينا يا دد وحي يلان اقويانك دين اقويانك يو علماء الدين بيرادان اقويان نينك دينتا اكن كلا افقراديان اقويانك دينتا يا افقراديانك با واسو دويرينا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته هذه هذه يوم حسين يحيى اسمها بيشا دولبهانتي جلال عبد الله صوفي دران خليه تفضل عيسى حفلت عيسى وحنكو سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاللواد أميركا حيرك الله صاري وانوغوهم بليينينا آدي آدنا وأسر دوينينا إلهينا وحانو غبرينا إنو أفضل أيوه دلوينينا أميركا أسر دقرها وحانكروك أنهم بليينيا قردي مارتي أميركا مارتي سوق سوق غركنتي اسو دورتي اسو مامشي هلكن دتي سوق كنتي قرانا مهد بن عليا امريكا waxaan u maleeyay hadii balan hadii ruma harin aydi quraanka ay walaalti maqalay oo ugu akhri way u maqalay waan nin diin xurmaana yiri inna allah yaamurukum anta dhab inna allah yaamurukum inna allah yaamurukum anta adul manati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkum wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkum bil 'adl wa maqalay waxaanu isaga waxaanu aad iyo aad ugu tirtirsanayna inuu dadaalo inuu sida maartay odayaasha qaasheegeen diinta dadka ku hoggaansan danta ugu yeero oo dul qaato wuxuu qaban karo u qabto badal uu yiri wuxuu yiri anaga beero ma aanan soo dadka Soomaalida dhanbaan amirka waxaan saaray anuu arinta waa la qaadanay arimaha kale bedeliyay boqolka sooray soo socday inaan dagaal siyaasadeed mid xaddan gelin danta iyo diintana aanu ka shaqaynayna aad iyo aad baan ula qaadanay waxaan leeyahay dadkooda arintaa iyada hawada qaato hawada ku wada shaqeeyo maxay ay sidaas danta ugu jirtaa haday diinteena raacno waxba inaga xumaan maayo waxa dhibaatada maanta ay in aan haysan waxaan ugu badan diinteenu un bayn maartay ugu garab dhiibinay alla wuxuu waqti sabab bixillaahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum xariga ilaahay qabsadi buu xariga ilaahay waa diinta kitaabka quraanka xabilillaahi matin weeyo buu anigu waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inta maanta halkan joogta inta kale insha Allah way gaarsiin doonaan waqtiga rasuulkoodii hadiiskayga ninkii jooga maqlay kuwa maqan jooga ee maqlay kuwa maqana gaarsiin inta kale aad gaarsiisan idan kuna aad ku dadaantaan sidaan diintiina iyo dadnayna iyo dantiina uga wada shaqeeyaan dadku waa wada walaalo waa isku wada mid waxa muslima Ilaahay quraankiisa kariimka wuxuu ku yiri إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون تذكر إسلام هدية وراءه هو باكستان كي ما أنت لو اللي هكا اللي يقول هاي ولا الذي رأي هاي وحالله وحي دينة إسلام كايستا وراءه أنا وحالي كوبا غي دينة إسلام كاين لغاتو إن من إلى لغاتو بدك كلام كوبا غي وحوي سومالي ودكتي ورير بن كوتشيرتا سلمتي بن كوتشيرتا ويستيريسا وحي سكوت بن إسلام وحي كارل أحسنيسا مدنما تشيران بوري een bal inaynu awoodeen ilaahayna aynu barino oo kaashano awoodeenana aynu isugu geyno qof kasta meeshiisa iyo koox kasta meeshii joogaan nabadgelyada inaynu ka shaqeyno tan gudaheena tan deriskeena tan dadka socoteeda kuwa maanta ilaahayow kala kamid dalalka reer oo gaayimid haddii nabadgelyaha oo inana waa wanaagsanayn dalkeena weyno wanaagsanayn weyno barwaaqaya dhibaatada haddii way ina haysata saaka waxaanu ka soo maynaa booda waa soo sori meel xoolo wax ka guuyeenaan arkay dulka barwaaqada iyo caana tirooyinka waxaanu kuma aanan arag waxaan u maleynaa de kulli waxaynu kasbanay ilaahay quraankiisa kariimka oo wuxuu ku yiri wanaa saaka min musiiba tafadina ka sabab ayidii kuma kulli waa uquba aynu sameeynay anu waxaan ugu dambeysaynaa ilaahay inaan u toobad keeno diinteena aan ku toosnaano nabadgelyadeena aan ka shaqeysan aan ka shaqeyno waxaan ugu noqonayaa qoladii maartay amirka soo boqortay aan waxa weyn hadii aan wax lala qabo ninka amirku ama han isaga noqdaan amirka maanta cusub mid kale aan noqdeen keri waxba ma qaban karo waxa la qabta la shaqeeyay saad u balan qaadeen haddii ugu balan qaadeen sidaas kaga dhigay oo la shaqeeyay haddii la shaqeeysaana isla deewu shaqadu u hagaagi idina way yiri haddii la shaqeeyay waxba socon maayaan ana waxaan ugu dambeysaynaa amirka la shaqeeyaa
شركنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه يعني هم حسن يعني قال عبد الله صوفاء دران واند ومقعيضة بذن لي وبرشدة كاكوبا وحن لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركحي وحن لنا هاي إله ذا مهدس كاري وحن آد يا آد يا آد يا آد يا آد يا آد وما هم غيرنا نبنكي سميي حفلة دان ونوغو ياري oo isku dayay inay wax sameeyaan amir aad iyo aad ba u maatay waxaanu u hambalyeynaynaa waxaanu aqbalay amirka la doortay oo xafada lagu doortay maxamuud yuusuf ciise annagu ma naqaan laakiin waxaa yaqaana kuwii soo doortay oo noo keenay waa la qaadanay haddaanu nahay beesha mareexaan waxaan ka soo baxnay annagu waa taqaanay dalka waxaan u malayn balanbal baa oo hadda ragga beesha maraya ninka nagu sheegay balanbal buu joogay howlo badan oo aad u badan baa nagu rafaadsanaa intaan ka badan baan ku imaan lahayn howlo badan awgood baanu inta yeelatan isku soo helay nala kuu soo qeybiyey inaanu xafadan iyo shirkaa ka qayb galno waxaanu kaloo kaloo mahad u soo jeedinaynaa ummadda soomaalida oo meesha isugu timid waxaanu la ballamaynaa haddii nin isila la doorto sidiisa sida hadda ragga badan u sheegay ma ayna dooran looma dooran yuusan ismoodin inay doorteen reer qara yuusan ismoodin in cumar maxamed uu doortay yuusan ismoodin maxamuud saleebaan inuu doortay yuusan ismoodin in majeerteen doortay yuusan ismoodin in hartii dooratay waxaa laga rabaa oo aan kula ballamaynaa markii kuwii adiga ku doortay oo gogosha kugu dhigay oo intaa kugu soo qarashgareeyey qarashkoodii aad u celiso oo qarashka aad u celinaysa waxqabad weeye wixii ka dambeeyay inaad u gudubtay meelba meel intay kaaga sii magacaysantay haddii alla idin waxaan codsanaynaa waxaan kaloo codsanaynaa dhibaataa jirta waxaan nasiib daran nasiib liyaan oroo nasiib daranya maantay soomaaliya hadday qoys tahay iyo hadday ka sarrayso ninka garaad u soo istaagay inuu ka shaqeeyo anigu u qaadan maayo ninkaasi inuu garaada ka goobahayay inuu cunno ka goobahayay sababta waxa weeye hadda ingiriis soo ka yid baa la yidhi isagaa lacag haysta waxaan u qaadanayaa dhibaato nin arkay oo isku dayay dhibaatadaas adow haddaad saaka ka qayb qaadato waayo aragnimo waa u leedahay ilbaxnimo waa u leedahay waxaad u haysataa haddaad arrintaas maanta soo gasho waxbaad ka daban kartaa saasaan anigu u qaadanhayaa sidaasaa waxaan rabnaa haddii alla idmi in loo wada qaato mid kale waxaan ku darayaa raallaha laga hada hadalka waa dhehdheereeyey mid kale waxaan ku darayaa waa ismaqaanaya dadka inta la doorto baa misena looga baxaa waxaan codsanaynaa ree khalafkii doortayo iyo islaamkii dadku waana beris waana isood xiga sidaad u doorata inaad ula shaqaysaan inta doorataan haddaa misena tiraa ma arkaysay maanta ninkii la doortay haddii adigaa shaqayna ka dhibmanta maaysan shaqayna fiiri waxaa sheegayna ba ujeedaa ilaa kuwa badan oo mucaaradaha jiray intaas halkaas weeye in kale waxaan uga baxayaa xoogaa horta nimayow soomaaliyadu meesha isugu yimid oo haddii magac la yidhahda daaroodow hal ogaada oo garaadaha waxaa ugu horreeyey boqor boqor markii la magacaabanay ugaas baa la magacaabay inteenaa kaleetoodo dib baan kalena wada nimi sidaasoo ay tahay misena caana shub waxaa iskale mareexaan baa iskale sidaa ku hayno maalin walbana intan noo yeedha baad adinku isku caanasodataa intaana sidaas ogaada waana salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaadiinta malaaqiyada
garaadeed yaa iyo dhamaan duubabka Soomaaliyeed nabadoonada saxaafada maamulada degmooyinka iyo gobolada shacab meelaha ku qeyb galay dhamaantii maysiin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaankii dib anoo ka hadalow magaaga salaadiinta malaaqiida digilii marifle mayhaan jeediyeeye hambalii lahaan koobu korno walaalkana amiirka maxamuud yuusuf ciise geelle olin boorod eediyeed yaanka mahadnaqaan aad baan uga mahadnaqaynaa walaalayaal waa bedelayaa warka aad iyo aada u mahadsantihiin ugaaska garaadka masab boqorka amiirka may baa laa hal mas-ul shacabka soomaaliyeed oo haddooradiina may lahaa hal mas-ul amiirka may lahaa inay isuka si foogo amiirkii ummadda islaamkan ka horeeyay abuubakar sidiiq shacabkana may lahaa ya shacabka soomaaliyeedoo laba xag horeasiin saarnaay alla subxaanahu wa tacaala mayna leeyah adiicu llaaha wa adiicu rasuula lamadaas amar owlaana saarnaay in ilaahay cadiino ranno walaa isunoo reebu ku reebtoonaano walaa isuna faro nafartoonaan owlaanan saarnaay inay rasuulka ka dayano sunnadiisi ranno wal alla walaa isu suubiina suubina hore owlaanan saarnaay may maanta una iska farad weelnay ini una amiirka ran unu iska farad weeni bulshihiisa kuma tahay unu haddoorani ilaahay nan nii farad weelay mehre adiicullah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum waa minkum unuu lankano haa ku saarnaga kane marka ma jeeraday ini lala dhaqam oo si shareecada waafaqsanta muslimnimada waafaqsanta liinla dhaqamo oona la cadiiyo wal isan leg waalengma wal ilaahay na camriyo marka amarka ilaahay haddii isku diidaanaan gooni sheego ee taas taasa siin lahaa maddeeda kale ana may ku kooyay gobol baile raw 1,000 kilomitra ninjare waraan antun kooyina islaax bayna annaas waay maadaama islaax bayna annaas an kooyna ummaddan laku ballaawo geeskayga madig ilaah hortay badaha may wada rooga isima amba boqorro lama sidiin kaso in malaaqyo lankasto meel roog magaalo kasto lanka roog usii mas-uuliyadda ku saaranta may codsadaane soomaalida owel dhiniga koofra liin qaxi jiray budleen oo xoogaa nabadgelyada ragashaga ay alxamdulillah anka mahadnaqo yaa nabadgelyad dartiye yaa dadkii koofurtaha jaranhaa xayaameen dadka digili marafle anta siin la rooga amba dadka reer koofurta eewiya anta siin la rooga amba dadka jareer weynaa anta siin la rooga dadkaas may jeeraadi lahaay inis si wanaaga oo haddaba siinka mahadnaqaan aan la dhaqamaaseen haddana inaysan la dhaqantaan oo wal mudubtakoore inkadhiina codsigaasi mayn lahaa maamul shacab boqorada intaasa isimada intaasa aan jeediyay inay sa sharaf leh karaamadka jarta oo walbaan la dhaqamaaseen ini haddana aan la dhaqantaan codsi kana naqaa waay arrintaas kan goboladan ka dhaladi soomaaliyeed deggan gobollada koofreed unu hilnoo saarinyi
walaalo walaal dibshayno insha Allah ta'ala ya mas'uuliyadda no saari isiga ma mas'uuliyadda si ku saaranta shacabka inta rooga hadalkayga inta ka koobe hada wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullah ya qof sheekh waxaan haatan yeerayaa boqor abdullah ahmed ali اللهم صل على محمد عدد ما في علم الله ثلاثة دائمة بالدوام من كله أم دوين تقوها حفلة تصرف كلا يسوقتني أمريكا الله على مساري ما أنت اللي يسوق على مسار كلا وبارتقوا قوها الرجل ما أنت يسوق عليه إيا سمضى كلا وحضرتك عقلين علماء الدين قال لي يرادة هوانك أم دوين تهلك أسكت من أردن وحن لينها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الكلام أنت تقول مبضنا وأقنسي لقول راعوه بقرتو يدا هلك أكسب يا سنتي حنبليو دعو يعدي تلبابا كسي درسة وحلقت هذا البضاوة كلا ميشا إنو سن أولي marka hore ilaahay ila amurtay baan u mahadnaqayna isaga ay noo fuliyay inaynu amirka doorano inaynu sulimaadno inaynu kitaabkeenna iyo sharaacadeenna inaynu qaadano ku tashanno ilaah baan ugu mahadnaqayna dadka wax qabtay ee garashada ilaahay ku soo riday sida xafladda cajiib kale u soo abaabulay oo weliba wax qabad qoran ma ahe tallaabo kasta oo la maro meel walba waxaad arkaysaa sida loo agaasimay sida shaqadu wanaageedu tahay إلا أنك ويسون بعض صفة ظهري كما يكفو قلدرين ذاتك أقاسم كاسبيين هذه آد مهروم هذا غينا وحن قدرين بركة هوري أميركا وحن سوى الله بخري أميركا الله بوأق وصدي يعني إذا كره عصر له وإذا كره بخري عندي صوت ديارسين waxaa ku hambalyeynayna mas-uuliyadda culus ee la saaray in uu hambalyadeedina waa bixinayna oo waa hambalyeynayna waxaan ugu ducaynaynaa horumar iyo qiimo weyn iyo waxqabad iyo daacadnimo uu dadkiisa ilaahay u geliyo oo dalka iyo dadka iyo diintaba ku gaabiyo taare ilaahay inuu karsiyo aan ugu ducaynayna حقة البابا مركو أنا وحلينا هبلينا ما إنا كسر بير مصلحة يصير بضع الحرمان يشرف بولية وقت قلنا هول بضم بولية حرمان يشرف كلا ده كسر بير هوش هذا إلى هين كل ذي أربع نفوس ذي جرا وبرينا إن هذا الله ورد في كريم باشرة ده ما أنا حيا هلا هلا ده باشرة وأم حي وحب بقر يهوى هذا والشرك لا إله ما سبي خير لا إله ما سبي ورقم سنة إنه مشرك نعينا وحكي قبله بقر توجد أنا ورقم سنة هرجل إنه سعتنا ورقم سنة وأم لحد له وحول بقر سكت تعالى هذا في هذا السيد الله شيء اسم هذا اللي اسم ما تو انت تاسيو انت اللي جاه المغلي يا بسكون عصنتها صوباري ونبوية iyo wixii soomaali dhex jooga markaa dhib wadinba taana waa ka sarraysaa faamli iyo qos taana saasaa la xusuusinaynaa weliba wuxuu la kulmay hadda hawshan aynu isla ognahay markii hore carabka ku dhuftay isagaaba sidii loo sheegay dhallinyaro aho ordi kare oo dheereyn kare waana ku taageeraya isagaaanu ka sugaynaa inuu sidii la rabay u dhammaato waxaa hadal kisii badan baadi oo ama dadka badan ama hadalkaaba kooban waxaa kaga baxaya amirnimada sid inta la joogta iyo inta dhagaha nu maqlayaanba waa hambalyoonayna waana aqoonsanna waana u ducaynaynaa inta maqlaysana waxaanu leenahay usoo duceeya wax qabadna waa ka sugaynaa sida aynu horeba u nihi waxaan kala kalmad ku dhawanaya dadku marka saaso kale wiig hore iyo gabgabt hore iyo xafladda
وحماسات أرقي وحد شلال دينوه هم دوم له ده هذا كساقار سبدره شاكل كل أوروراي نكر برا حد لا قد يقو أنا هلا وده مدة وردي أنا مدة سياسة أنا مدة كم هذو أركو دكتي أو داعد هو شغير يو يسوي داعد كه هو شغير يو لا شغير يو أقوله أنا براتيني وحبيس كل هذا أنا كوع دالة سو هم غبطه هل كان بحر غبطه كان ده يعصر وشو صارته سو دل ما هو بلارسه تاسو بيس كل هذا هذي اللي يلا مركه رحماتك يا الله كذي والله ما يجينا نهرين ده ده وعسك على من شو رأيه ما الله حنا ده وعسك على شو ترى اللي كان بنت وعسك عليها برمية ما لحد يقدر مت سياسة يا ده بنت غير بنت وعسكعيني عبد الله ما له وضع قرار مرك أي سبب وحباه عسكعيني وحوق أبو يا اسمه ده الدكتور وحاجة جنب حيا إلى هاي هاي لو بركيو إلى هاي أربعة وهاي سه هاي لقى برواقة هاي لو جنب الدرا إلى هاي علاجات شيء لبده هاي لو جنب الدرا إلى هاي وحاجة بري إلى هاي نحوق ورسولنا سوى ورسولنا إلى هاي خبر وحقول رأسنا رجع رسوله لي كتاب كإله من كل بدقلنا وكل بدلنا وكل باننا عن غضنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبي أبو مان سيهي بغر عبد الله أحمد علي نحاتم وحن شعلا يورتا ما دام بدكم البرية هاي ورحبنا يقول شعي إن وصوكو وحن يوريا الوكيلك أغاس أحمد أغاس محمد بيش الله الكسي ولغو مقعابه بشير حسين عمر بشير حسين عمر حتى روح ربنا وقال له رسو شكايين وإهلك كلام ربنا نسوكون يمين وحان سلام يا وراك يا عان الشبكة مالتي محمود وحان سلام يا انت وسلام انت افر يطرنك يا بقولك وان عروان كانت تسعين كو سلام يا ورا ليال وقتو رئيسنك من الله يبقى لقد دورتا يا انا قمت دورنا انا مكاتب انا لكاك دقا قلت من رئيسن يا هاي وإلى حق صلى الله عليه وسلم حكمة واسراس وعي الله مركا اسمه بدر وحار كان طلع عليه مسار ما شاء الله غطوا عندي حدا ان شاء الله الدور ما ترك تبني وحنا دعنا نقول صلى الله عليه وسلم انغا شعب وينها ولالك يا عليه مساري وحن بليين يا ايوه هو اه بيش انا وكيل كاهي انا سيدنا بقى ولا شقينينو انا سيدنا بقى ولا شقينينو وزا حدا ايه كلنا وحن كده جايليا سدا سو كلين ولا شقيو حرمديسا يا كرامديسا ان لا تغين حدين حرمديسا لا تغين دي حرمدي بكر ولا لا تغيا دك مركه وحا كسو بخيا خوله marka waxaan inta ku darsanaya waxaan codsanaya ninkaas maanta la caleema saaray oo in badan ba abaar iyo dhib iyo colaad in haysatay wilo waxaan aad iyo aad u sii qudhaan u ishaaraya isimadii siday ahaayeen baan uga tagnay marka waxaan leenahay bal abaarta iyo colaada iyo inay lahay inay ka dulqaado isimka asaga maanta ee cusub ah hayno ducaya marka xafladu dhammaatana تاسروا ويعصي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبي أبي ما سيحي وكيلك أغاسك بشير حسين عمر أعطنا وحنوير يا اسمنا بار باشا مكيرتين غار كاميرا سلطان أغاس عبدالغادر علمي فليك
فيعني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألقى وحان بعد وشعرين يا الله سبحانه وتعالى ويسوك إن كيري ماشان ودي سنة لو كوب بلادي إني دمان تحلقان سكوني مانو إلا وكني